annaga dabadeena ka banaanka waay waxa ay sameynayaan mahad salaad iyo xayr iyo maarkaysa wax saleebankii la laynaaya aniga nimayo warbaahinta SMC haddana wax ma idiin sheegna waxba idin ma qarin moogtahay macnaheedu wixii dhici doona ilaahay baa og laakiin annagu waxaan ku hadlaynay war sirdoon baan ku hadlaynay war sirdoon baan idiin sheegin war saleeman waa la ugaarsan rabaa war heedhe markaan dhahay saleeman maxamed raxaweyn maxamed raxaweyn biimaal maxamed raxaweyn majaarteen maxamed raxaweyn dhulbaanta maxamed raxaweyn hadda ma fahmaysaa macnihii murusadaha zabdiga cufool culus waaye qayb ka mid a maxamed raxaweyn sheekaal maxamed raxaweyn hadda oro maxamed raxaweyn amxaare maxamed raxaweyn etoobiyaan maxamed raxaweyn maraykan maxamed markaan dhahaynay masar somaali imaaraad somaali maarkayse cali gaab somaali hadda ma fahmaysa waa buudhan maxamed raxaw markaasi laba qaybood markaan dadka u kala qaadaynay nimayow annaga qorshaha iyo siyaasadda meeshay u socotaan ogeyn isku soo wada duub bilaal bulshaawi harti abgaar ah maqaayaddii cayrka ma lagu dilay ilaahay baa ka badbaadiya dad macnihi waa la dabiibaya waayaan ninka la yidhaahdo ma arkayse qareenkii qaranka soomaaliyeed ee macnihii maylan u dhashay ma la dilay maxaa loo dilay xasan sheekh siraa laga hayaa dad badan oo sirta hayana waa la dilay dad badan oo sir hayninna lama dilin oo weli way nool yihiin tusaale meel yaraan kaa tusaa siraha xasan sheekh laga haayo hal haddaan kaaga sheego way badan yihiin oo habargidir ay ka hayaan waxaa ka mid ah teeramkii hore markuu madaxweynaha federaalka soomaaliyeed ahaa ma xasuusataan in xildhibaano 12 ah lagu dilay magaalada muqdisho oy ka mid ahaayeen iyo xataa madaxweyne madooba nuunow ay ka mid ahaayeen sida xildhibaan saade cali warsame oo shabeellada hoose dhibaatada lagu hayo u heestay oo lambar 4 laangaruuserka lagula dilay dabajeex ma xasuusataan xildhibaankii ma arkaysa carab saalax oo macnihii xasan sheekh markuu u tegay mahad salaad laga soo dabatiray oo la dilay ma xasuusataan fiiri xildhibaanadaasi la leynayay xasan sheekhay u tageen mahad salaad iyo habargidir waxay ku dhaheen xildhibaanadan adigay kaasoo horjeedaan markaasna mooshinno iyo dhaqdhaqaaqyaa jira maxaan ku samaynaa baa la yidhi ma daawannaa haddee wuxuu yidhi kelmad ay ka duuban tahay ayna hayaan madaxa ha loo xiiruu yidhi ii sheeg kelmadda madaxa loo xiro madaxa loo xiro markuu yidhi way duuban tahay way hayaan habargidir hadda way ku baadaan casan madaxa loo xiro markuu yidhi xildhibaanadii waa la laayay macnihii madaxa loo xiro ha la laayo waay xasan sheekh macnihii siro badan bay ka hayaan laakiin sirta macnihii aan kuu sheegi karo hadda facebooka lamberkow waa kaa ma fahmaysaa marka ninka xasan sheekh ah habargidirta ma jecelyey mise ma jecla maya ma jecla isaga jacayl uu u qabo ma ahan daaroodka ay dhaheen nimankan ma arkaysa habargidir xasan sheekh daarood uma sujuudaya ay dhaheen xasan sheekh waa kii daraad garowa lagu baadayay waa kii daraad garowa qol lagu xidhay oo majeerteenka ay ku xidheen waa kii daraad aysiga iyo mukayfka ay ka goosteen waa kii daraad macnihii sagootintiisii iyo soo dhowayntiisii bahdalka ay ku sameeyeen waa la ogyahay waa kii macnihii kismaayo u duulaayay oo macnihii axmed madoobe sow daarood maan mahawiya marka sheekh shariif daaroodu u sujuudaa laakiin xasan sheekh daarood isagaaba ugu liitaba suu xamar u lahaa 91 baa loo noqonaya uu bootaynaya ninka garowa intuu tegay wiil yar oo majeerteen ah mikrofon wata intuu ku yidhi madaxweyne ma 91 baa loo noqonayaa markuu yidhi maya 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 mayey maya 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 cabsida daarood marka xasan sheekh ma waanu daarood u sujuuday marka waxaan rabaa sirtaasaa laga hayaa iyo siro kale oo fara badan ninkaanna habargidir ma jecla ay telyo truth laakiin yakaa lagu haystaa dantii awal uu ku fakaraayay ee ahaa macnihii abgaal yuuse kuu soo dhowaanin harti abgaal waa laandheere wax buudhan waa laandheere nimankan haddii xataa ciidamadii madaxtooyada joogay oo abgaalka harti abgaalka iyo macnihii wax buudhan adii harti abgaalka u badnaa waxaan ognahay farmaajo markuu yimaaday xataa lama bedelin waad ogtihiin macnihii farmaajo nin waxaasi macnihii ku mashquulsanaa ma ahayn isaga laakiin cadowga koowaad uu leeyahay uu iska ilaalinayo waa abgaal siiba harti abgaal iyo wax buudhan iyo maarkayse macnihii digil iyo mirifla waay marka sidaa awgeed xasan sheekh maxamuud balaagmayluu ku jiraa siduu isu lahaa marka nimankan habargidir ah abgaalka soo dhowayso abgaalkan reer mudug baa isla tihiin abgaalkanna ku qatar xukunkaa ku dheerayso nimanka habargidirna
tuner ka bixi tuner ma taqaana kubada marka la dheela tuner la dheel dheel kan sirdoonka u dhiib kan arrimaha gudaha ninka sacad loo dhiibay oo addoommadii cali yuusuf afiqi oo salballaarta ka tirsanaa daajajinta maam fiiri wuxuu u maleeyaa dowladdii sentraalka dowladda sentraal markay tahay macnihii gobernatooraha waxaa magacaaba madaxweynaha guddoomiyaasha degmooyinkana waxaa magacaaba wasiirka arrimaha gudaha tiyay u haystaan laakiin dalka markuu federaal yahay gobernatoorahana macnihii madaxweyne ma magacaabo wasiir arrimo gudana ma magacaabo guddoomiyaal degmo waxaa magacaabanaya maamul goboleedka ilan dowlado heshiiyey oo dowlad federaal ah leh waay marka fiqi sababta meesha loo keenay waxaa weeye degmooyinkan la dhisaayo tii toddobaatankii lixdankii ayay ku xisaabtamay degmooyinkan la dhisaayo golaha deegaanka baraawe golaha deegaanka afgooye golaha deegaanka maarka ceelasha biyaha golaha deegaanka maarkayse macnihi shabeellada hoose golaha kutuwaaray meelahaasi inuu farafareeyo anigu hadda wasiirkii arrimaha gudahan ahay inuu yidhaahdo isagoonan tegi karin qardho iyo garowe maalinna aan dhihi karin burtinla somaale ha israacdo somaale hotel taar waqooyi gaalkacyo somaale buuryo qab somaale shaxda somaale garowa somaale nugaal somaale dangorayo somaale yakayaka somaale ha israacdo somaale ha isdiido somaale qardho somaale sheerbi somaale eeldoofaar somaale alxamdulilah somaale carmo somaale laag somaale bandar qaasim golis boosaaso gaari wax somaalan isagoon dhihi karin waa addoommadii cali yuusuf ma fahmaysaa waa addoommadii cali yuusuf haweyna way iska dhicinaysaa ma ahane dabaday xabadda ka gelinaysaa la tuugi maayaba kuwaan addoommadan addoon inuu taliyo yaa u qoray kitaabada maba ku taallaba adduunka addoon taliyey i don't have in the history soomaaliya waxaa talin kara daarood digil iyo mirifle dir iyo beeshanaadaa talin kara iyo hawiyaha kale ee nadiifka laakiin addoommadii cali yuusuf maba talin karaan be madaxyadoodaba qara lagu jabsan jiray waad ogtihiin bandhigii hobyo ee talyaaniga laga soo qayb geliyey ilmihii ma jeerteen aqaaraaw arkan madax adkaa oo madaxyadooda addoommada inta meesha qaraha lagu jabsan jiray qaardameer adkaa kan ma suba ku marsaday aqaaraaw cun hadda ma fahmaysaa oo faarax shuuriya ninkii daaroodku abti u ahaayeen majeerteenka oo gabyaaga ahaa inta gabi la yidhi indhaha kabad ka saartay cawaalo wardi oo sacda intuu meesha soo istaagay u yidhi naagtaydii sabiil dheeray talyaaniga uu yidhi cawaalo wardi baraabar tab taas waay hadda roobla hadda oo xalay aan sitii fashilinay oo jalbaab isagoo wata xamar ka degay oo soo dhuuntay nairobi muxuu sameeyey ra'iisal wasaare dhan isagoo ah gaalkii balagta lahaa uhuru kenyatta ayaa macawuus u xiraayay sanyarey see ahayd waa ku salaamay waa kaa qaaday dhandhandhan markaasaa waxay ku leeyihiin jagheer baanu diidannahay madhibaan baanu diidannahay xaweyn eelaay baanu diidannahay maxaa nimankiinaaba xabadka cuslaystay ee candhasaab watee ra'iisal wasaarihii kuwii meelaha dhudhuuma leh ra'iisal wasaarihiinnii ninkii dhammaa ee idinka dhashay ugu sarreeyey baaba sida ah qarsoodi waxaa ku samaysaan badanaa imisaa dhigateen oo filimaan la idinka soo duubay waa addoommo marka isku soo wada duub bal iskaba dhaaf kan madaxweynaha sheeganaya hadda abgaalka albaabada ka xidhay soomaalina gumaadaay oo habargirta ay ku shaqaysanayso oo haddana inay disho ay rabto xasan sheekh maxamuud kursiga inay ka ridato yaa kaasaa xitaa waxaa la dhelsiiyey mujajiilina ay fiiri madaxweyne war nin addoommadii cali yuusuf a intuu meel soo istaaga ma dhihi karaa jareer weeye isma geyno ma dhihi karaa war yaa uhuru kenyatta macnihii ma arkaysa hawiye miya uhuru kenyatta jilix miya intuu sidaa u qabsaday fiiri dhabarka soo ka siinaya xata waa yaabaysa lama eegi karo wax la yaqyaqsi waay waxaan adduunyadiiyaa yaabtay madaxweyne la dheelsiinaya kabi kabi nin asaagiisa ah sharaf dhimatay soomaaliya taariikhda ma soo marin qaafkana kuma tal marka walaaliya dad fara badan oo nool inay madaxyada ka gooyaan bay rabaan laakiin maamulka allah wata tan ilaahay baa fulaysa man barabosis an allah disbosis weeye dadkan la dilaayo waxaa loogu talagalay wax garadka la leynaya dadka soodinta iyo dhulka yaqaano waaye ee in hadhowdii macnihi dhulka aan lagula doodin bay doonayaan waddanigaa la laynayaa
dumar xataa lama dhaafaayo. Waxaan ku darayaa ha u jabina dhalintii ragga ahay maqal, waxba hayaysan idan cabsi gelin. Haddii aad isdhiibtaanna waa laydin dilayaa, haddaaba soomaali tahay waddani ah. Haddaadan isdhiibin oo la dagaalashidna, macnihii hadday ku helaan way ku dilayaan. Marka geesinimada iyo gabnimada waxay tilmaamaysaa adoo sii jeeda xabadayaan lagugu dhufanine, fulaynimay tilmaantaa adoo sii jeeda ha lagu dhufto damul qushaash ha layska celiyo. Dardaarankeena waxa weeye ummadda soomaaliyeed aan u dirayno dhalintii ragga ahay maqal. Soomaalidu dhalinyaray u badan yihiin. Dhalintii ragga ahay maqal, wax idiin dhinaa iyo cashar baan idiin dhigiye bal dhegaysta waanada. Muuqeeda dheer iyo dherer iyo ballaadhnida dhaldhalaalka nuurkiyo ishu kama dhargayso. War jacaylkuna ku dhaafo kuu dhiibay halistee kugu dhiirigeliyaa waxba kama dhignee garo. War heedhe dhalanteedka u jabin. Walaal baynu nahay, jooji sheekadaas. Waxaan leenahay dhalin yahay ogsoonow iska maan dhawaaqine, dhalin yahay ogsoonow iska maan dhawaaqine. Boog dhaawac noqotiyo nabar igu dhacaa jira. Nin dharbaaxo kulul ku dhifteen haween oo dhan u leexsan baan ahay, dhibta waa igu keligay. Waxaan rabaa inaan warbixintii xalay aan markaan ku soo gabagabeeyo ay ka gubteen, waxay qaban karaanna male. Xalay way shireen biyo maal, way shireen oo dir ah gendarshe, way shireen raxaweyn. Maxay ku shireen? Waxay ku shireen haddii nin biyo maal ah isagoo socda nin habar gidir ama hiraab oo meel taagan uu ku akufo askarta meesha joogta inay laayaan wixii habar gidir oo meesha jooga inay dilaan. Nin gendarshe ah la kadaalika, haddii nin habar gidira uu ku akufo raxaweyn inay layso. Raxaweyn waxay go'aan ku gaadhay haddii la taabto dadka reer Mailand biyo maalka ugu horeeyo ilaan dekadaa loo kulul yahay iyo jasiira meesha macnihii maadkaratay uu ku jiray iyo abu maahir, haddii la taabto raxaweyn 1000% inay dagaalka geliso 1000% boqolkiiba kun inay dagaalka geliso. Hawaadle iyo Chachele go'aanay qaateen ilaa iyo matabaan garoori ilaa iyo maxaas ay xaqiijiyaan iskana qabtaan habar gidir in ay dagaalamaan. Gaal jecel baa la yiri iscadeeya dhankaa tihiin. Ha, macnihii xisaabta dhankaasay isu wareejisay. Sidoo kale waxay go'aan ku gaareen biyo maal iyo gendarshe iyo inta la degan oo ka agdhow aaggaasi haddii la soo weeraro jasiira iyo marka iyo tuulooyinkan haddii ay isku dayaan weerar inay ku soo qaadaan hawiya, gaar ahaan nimankan hororka ah ee habar gidir abgaal hadda bannaankuuba istaagay, in kuwa beeraha meesha ka fasha ee deggan dukaamadooda, kaalimooda shidaalka ah, hoteelladooda, ilaa iyo ceel huur in dab la qabatsiinayo lagu yaacayo sidii South Africa oo kale. Saasay go'aan ku gaareen. Warbixinta aan ku sheegay taas, Rooblana maxkamadda ayaa la geeyay dacwadiisi. Life aan kugu sheegaya filin aan soo duubay xalay kuu sheegan ay ka gubteen. Xalay markaan filinkaas soo dhigay shirka markaasaa lagu jiray maxkamadda ICJ. Fahad Yaasiin iyo Professor Cabdiwahaab dacwadii Sweden ay rabeen waxayba u gudbiyeen ICJ. Marka sawirka aad u jeeday Professor Cabdiwahaab ay isu soo sawirayeen, ICJ baa u soo jawaabtay, guul bay ku fadhiyeen. Kiiskan waan qaban karnaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, hadduu ugu yarayayna 30 sano ama 20 sano xariga weeye marka loo naxariisto ama 10 sano, ayay dhaheen. ICJ jawaabtaasi markay dhiibtay uu xaqiiqsaday waa tan, ilaa iyo 30 milyan uu la booday markii hore. Isagii 30 jir ay soo sawireen isagoo kutub weyn wata, kutubkii farmaajo xaramka looga keeni jiray oo kale. Kutub waxaa jira farmaajo xaramka uu ka keensaday uu ku dhaarin jiray kuwa maarkaysay xildhibaanada uu ka shakisay iyo mas-uuliyiinta siyaasiinta oo masaajid shideeyay u dhigi jiray. Saas uu kala bixinaa ku dhaara Cabdiqayb Diidow inaadan ikhiyaanayn dhakab. Kutub kale weynaan male. Marka isku soo wada duub, Rooble 30 milyan Maxamed Mursal gudoomiye hore baarlamaanka erga u dirsadeen waa laga diiday.
$30 million ay dhiibeen, waa laga diiday. Ilaa iyo gorgortanka $100 million buu gaaray. Al-Cadaala Turki tagay, si kasta waa loo xalin waayey. Adigana waa ku jirtaa ayalarkiiska, ma ka maqnid? 30 jirna wuu ku jiraa, adna waa ku jirtaa. Isku kiis baa tihiin. Dacwadana way faraariyo badan tahay, way laama badan tahay. Markuu xaqiiqsaday oo sirdoonkii Turkigana loo gudbiyey Roble, markaas ayuu jalbaab soo xidhay, baasaboorkiisa wuu dhacsanaa Sweden. Sweden waxay tiri baasaboorkaaga kuuma cusboonaysiinayn ilaa adiga aad Sweden soo gaartid. Sweden wuu soo bixi kari waayey xamar markuu ku soo cararaayo baasaboorkana lagu soo gooyey Turkiga, sida Yurubtan xoogo way ka yara duwan tahay. Saasuu xamar ku yimaad isagoo indhashareeran oo niqaaban. Shalay haddii Uhuru Kenyatta macnihii uu macawuus u xiraayay tookadan, isagiiaba haddee naagiiyuu boos ka ciririyey, ha naagiiyuu boos ka qabsadayba, ha wuxuu yidhi maxay naagi dheerta aniga baqajin baraartaa laysi dheere baraartana xijaabaan u xidhay. Filla Soomaaliyuu galay markuu saa u soo galay, ha waa tii meydka Sheekh Shariif Sheekh Axmed hooyadiisii markii meydka, waa tii isku macnihii uu miskiin isagoo ah xalay marka wuu oynayay jilbaha. Waxaa laga hadlayaa xalay arrinta Bilaal Bilshaawi oo macnihii ka dhashay Harti Abgaal, sanay Cabdilagaab ay wax isu yihiin, oo laga yaabo Harti Abgaal inay Habargidir weeraraan maqaayadda ay eber ka dhigaan Habargidir, oo macnihii seen ka yeelna waxaan fashil waaye, iyo Mahad Salaad oo dhibkii sameeyey oo madaxtooyada xoog ku haysta Abu Maahir qaraxyana soo geliyey. Hadda ma fahmaysa? Haddaan kula hadlayo waxaa laygu soo furay fayras isku soo wada duub yeelkadood. Roble marka wuxuu yidhi la taliyaashiisa waxay ku dhaheen wax kale oo ku badbaada male, Uhuru Kenyatta wuxuu ku badbaaday.